tol baa meel kaga dhacdeenoo tacsina uga dhigteen iyo booqashoba a uga dhigteen ha iska maqnaan hanaa la yska xasuuqe annaga ka wakiilahee waxba ayaanaan wareysane nabad baan ugu baaqnay cid noo haysana ma ogin adna iilmaadee raalidinkama rabin inagu isma dilin waxaan tolmaahn idinma tirsanayn dee taa ahaysaan meesha ku wadaanbagaramayno annagu dawladda somaalilan waajibkii ay ku lahayd iyadoo maydkii weli meeshii yaallo aasas iyadoo dhacda ka dhacday dawladda somaalilan waajibka aannu ka eegaynay ama dalku ku lahaa ama dadku ku lahaa hadday gobol tahay iyo hadday magaalo madax tahay midna kama hayno waxalaale waxaanu annagu ka qabnaa nabaddaa oo aannu ka qaadanay midna ma jirto sidaasaannu annagu baaqaasaan ujeedinaynaa dhiman baa halkaa ka hadlay

iyo ujeeddada wixii naga qusaeya qodobka ugu horreeya waxaa weeye de huwan baa annaga na laysay oon isu soo kaaya kaashatay huwan taasoo ah ciidankii laasxaanood iyo wixii la halmaala cid kale oo aanu wixii deegaanka ah ee dedemada degmada loiaado fiqiga ayaa godobtaasina taallaa taas qodobkaasi qodobka weey qodobka labaad waxaannu ka hadlaynaa waanu baaq ka jeedinaynaa mid dheer iyo mid dhow guddida garxajis ee heer gobol iyo heer degmo baaqa nabadgelyadaah ku baaqday haddaannu annagu nahay beesha maxamuud xaamud ee deegaankeedu yahay degmada goof baaqaah mid aanu la qabno iyo mid aanu la qaadannay midna maaha waanu deedafaynaynaa waanu ka soo horjeednaa

haddaanu nahay beesha maxamuud xaamud waanu deedafaynaynaa nabadgelyada iyadoo aannabad wax la diido aanay ahayn oo nabaddu dee dadku ku nool yahay oo ummadda ku nooshaa imsana wxaeey xasuuq baa nagu dhacay dil baa nagu dhacay hanti maal iyo maal leh oo rag leh ayaa nagu dhacay waxa weeye cid garxajisa gudida garxajis hargeyse ka hadashay iyo gudida garairgaabo ka hadashay labadaa midnmidna midno nama qusayso namana matesho waxaannu leenahay waxa weeye nabaddu jid bay leedahay loo maro waddo loo maro bay leedahay haddii aan waddadeedii la marin wax maandheeda aan nalaga haysan waxallaale waxaanu annagu ka qabnaa nabaddaa oo aanu ka qaadanay midno ma jirto sidaasaannu annagu baaqaasaanu jeedinaynaa halkan waa goof waa degmadii goof waxaan ka hadlaynaa dhacdadii ka dhacday degmada goofiyo fuqufuliyae inta u dhaxaysa ee dilka ahayd taas ayaannu ka hadlayno taa waa la wada og yahay wixii dhacay way dhaceen calaamaddeedana way leedahay waxaanu isu soo taagnay oo kale inaannu ka hadallo gudida habaryoonis anba garxajis ee baaq nabadya jeesay baaq nabaddu nabaddu waa lagama maarmaan wax la yidhi nabadbaa naasna nuga leh nabadii wax la diido maaha laakiin xaggay ka dhalataa yaase haya yaase doonaya anagu dee waxaanu nahay raggii ay dhacdadu ku dhacday nabaddu halkay ka bilaabmi lahayd nooma muuqato annaguna cid nagala hadasha iyo cid nooga timaada hadday dhinacay totonno midna maanaan arag nimanbaa halkaa ka hadlay nimanka halkaa ka hadlay halka annagu waxaanu leenahay war nimankaasi annaga nama matelaan arrimaha yagana ma qusayso waa ka soo hor jeednaa waannu diiddannahay mar dambeyaan naloo celin raggaa waxaannu leenahay war nagama haysaan namaydaan ogudin waxaanu joogno ma kama war haysaan xaaladayada lama socotaan yani, dagaalka wuxunagadhcaannagaiyo dhulbahantay amba hawan ha ahaado amba koonfur ha ahaado amba meeshuu doona ha ahaado laakiin degaankii oodaan <imitation> isku xignay ayuuaga annago aan wax godobah oo naga dhexaysani jiri xoolahaygu da daaqayen <imitation> ayay halkaa ku laayeen odayaahii waxaanu leenahay annaga ilahbaa iskaaya badaydee way surannahay cidinnaguma dhex jirto oodna dhexaysana ma jirto haddaannu nabdayno iyo haddaanu kala aargoosanayno annagaynoo taallaa nimankiinan <rium> habaryons aflagaadada iyo waxa aa nagu matalaysaan iyo beenta naga daaya hana noo celinnina mar dambe sidaasaannu baaq mid dheer iyo mid dhowba ku jeedinaynaa hadday idinku xunta hadday idinku wanaagsan tahay baanagu saasaannu leenahay taa aad jeedisaan anaga dil bay nagu tahay qoorgooyo war ha noo celinnina huwanta dhulbahante ee s st oo ka dhacday lagu laayey xasuuqa ragga guurtida iyo xildhibaannada iyo cuqaasha maxamuud xaamud ee lagu laayey meesha la yidhaahdo aasas ama iwab meesha la yidhahdoo kalago' ayna hoggaaminayeen beeshana alaye axmed hormuud u ahayd estiisiina kula socotay waa yahay qoladaa waxaan leeyahay sidaa agarateen ee inoo layseen ee u bilowdeen taasaannu idinla qaadannay xejista iyo idinku xumaan waa xejisanaysaan si fiican ba u xejisanaysaan qodobkaa intaasaan idinka yidhi qoloda naaly axmed kaga bax qolada habaryoonis ama garxajis ee ceeri gaaba ka baaqaysa ee nabadda kaga baaqaysa waxaa la yidhi islaan baa inayar inan yar sidaa ruxdoo tidhi sidi sidi waa ka dhacay dhulkubaa kaga dhacay halkii baa naftu kaga baxda wuxuu yidhi na sidi sidi lahn dhuldhacaaga hubso oo isma baynaan soo gaadhini ismaynaan arage maynaan kulmine hadal iyo hanti midagama soo kaa gaadhine dhacdaduna halkanay ka dhacdo baroortii iyo dhiiggiina halkan uu yaalla maydkii halkan uu yaalla adeer kaaba u iman weyde nabaddaadi igu baaqayso xaggaad ka keenta xaggaad ka keenta geesa heelaane looda haru diid isna ma harsado taana intaasaan kaga baxay jahliyadaha somaalilan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ee dabadaha jiraa waxallaali wixii jahliyadaha somalilan ama galxajis aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhegariyoonna waa u leeyahay taana intaasaan kaga baxay dowladda somaalilan waajibkai ay ku lahayd iyadoo meydkii weli meeshii yaallo aasas iyadoo dhacda ka dhacday dowladda somalilan waajibka aanu ka eegaynay ama dalku ku lahaa ama dadku ku lahaa hadday gobol tahay iyo hadday magaalo madax tahay midna kama hayno midna kama hayno waxaanu leenahay dawladda somalilan waxaana laaya anaga s d c ragga tegnikal lala dhacay cidna waannu ka lahay idinma hayno idinma hayno labada qodob wuxuu yahay qodob wa qodobka dhubaante gala dagaalka waxay maraysaa qoqaashii iyo suldaamadii iyo haddii alaba kuura garaadadii oola gala dagaalka kuwa ayaga markaa halkaa jooga bustayaasha ka soo baxa nabadda ku baaqaya hadday taayir iyo gala dagaalka marayso iyagu de waxaad moodaa inaanay goobtoodii ka hadlin hulbaante waxaan lehay joogt joogt ninkii geela wesay joogi weydee jidlamaro iyo jaawo helin dayo dhulbahantow joogi weydee de waa jaaw helin dayo ja helin dayo ku jirta garxajisna waxaley ilmarayaal nabadda a ku baaqdeen taayir baa la mariye lubahaantaa mariyey laasanood baa mariyey uqufuliyaa mariyey oo boodacadaa mariyey meeshaa nabada taayirka la mariyey ka doondoonsa garanmayn anagu waay noo tahay taayir iyo dhuuntaa la ysla dhacayo baaqinuna ben weye waalaal wka jima ira waka socnayan ma jiraan ninka goobta jooge maydka ururinaya iyo ninka bustaad habara kala soo baxay isku odmiskuaibaaanigoo magacii degmada iyo magacaygii baa ku hadlayaa dhibbanena ahoo kuwa dhibtu gaadhay ka soo jeeda oo dhibbano ahoo kuwa dilana aanahay duqii degmada tanna aanahay oo ay ka reer ahaan iyo ka amni degma ahaanba labadaba ii saamaysay oo labadaba aanu dilanahay sida waayeelka reerka maxamuud xaamuud وحجرت كيسي هال هالدور كيسي أنتي واحد ده ايه كجا هذا الشيء بان مركب هروح هرت اللقبة كاسان لقبة صدي حل بان مركب وقبة حيا هل وحن ليه هون هل وحن ليه هجر حجس هل الدولة ده ليه سيد أضيع ظهره واحد ليه هل جر حجس بان ليه هيو ما أنتي أنت هاس لقى هذا اللي إيرهير كخد عذاي إلا حسوق أي وركي سيد سوق جاري إسلام يا سعد ديبا waxaa ka hadlay suldaanka guud suldaansuldaan caddo gudi waxaan leeyahay suldaan adigu dee suldaan baad tahay waxaan isleeyahay nmaawarabwaaanimaan wargal ahayn baa kuu warramay malaa intaa xasuuq ayn maxamud xamud gayse baad u maqashay dhagahag wan isly alaa kaasay u qaateen sababtu ku tahay ad waxaad tidhi markii warkuu ku soo gaadhay iyadoo aan tacsi lahayn iyadoo aan tilmaan kale lahayn iyadoo aan tolnimo lahayn waxaan ku baaqayaa nabadgeliyo aan shuruud lahayn hargaysaad ka tibi ceergaabona waad kaga abaabushay hadduu markii kuu <-tud> caddaadayna kaga abaabushay ceergaabona anaa idiin suldaano anaa haruu hadlay oo anaa idhi baa tii <tudens> idina dhaha kelmaddaa suldaano waxaan ku leehy waxaana adiga ku yaanagna yeelimaso horto waxaanay adiga ku yeelin annagana yeeli mayso inta la qaadatena waxaan leeahay waxaanay idin yeelinna yeeli mayso annaga taa intaasaan leeahay waxaan u malaynayaa waayeel salaadiin leh cuqaal leh waxgaradleh oo meel isugu yimi oo isla qaatay inay war beena sheegaan oo baahiyaan oo baraa bulshada geliyaan ceeb intaa ka badan oo u hadhsani ma jirto warta annaga naga sheegtee ummadaa dambe ha ka sheegina waaa annaga naga sheegtee idinkamana yeeline iskuma inaana arage kamana kulmine war kuwa dambe a ka sheegin annaga naga sheegtee talahaan intaasaa iin leeahay wixi aad tiraahdeenna d waxaad tiraahdeen wakiil baannu ka nahay waa metelaa dee qurba joogma ihin qrbaa ku maqan anagu qurbajoog qurbaa ku maqan ma nihine reer joogaaanu nahay dhacdadii baanu joognaa magaaladaannu joognaa dee haddii aanu maxamuud xaamuud lagama waayino waa ka muugan lahaayeen hadh hadaad odhan doonto cid baa wax fartay haddaad ohan doonta cid baa waxna fartay dee reerku waa ka muugan lahaa oo waa yaqaan sida nabadda loogu hadlo oo waa yaqaan sida colaadda looga hadlo labada midna qareen loogama noqdo mana maqnayn taana dadka dee qabiil lamaba been abuurtay qof baa la been abuuraa waxaan leeyahay intaa idin dhaafi maayo aad baan idinka xishoonayaa aad baan idiin tixgelinayaa magin magiciinaan eegayaa magacaynu isku leynahayna waa eegayaa waxaan is leeyahay waaya aragtinimun baa idinka kordhaysa laakiin waxyeelloa haddeer weyn maaha dee tol baa meel kaga dhacdeenoo tacsina uga dhigteen iyo iyo booqashoba a uga dhigteen ha iska maqnaana laska asuuqe annaga ka wakiilahe aba yaanan wareysa nabad baanugu baaqnay cid noo haysana ma ogin adnailridinkama rabin inagu isma dilin waaatulmah idinma tirsanayn dee taa ahaysaa meesha ku wadaanbagaraman anaguigtoy mar haddaa hargeysa ka timaadeen oo ka soo baadeo eergaab ka baadeen inaguna deekala boqoe idia boqoola inana halkaahaynoo joogto waxaan leeyahay kii hadeer soo socday hadduu hadalkan maqlo soo tegi lahaa waxba haddeeruma yaallin waa maqalay waana dhegaysannay dee waxba kuuma hadin aad noogu timaadaaye macasalaam aanudinleenna huwana waxaan leeyahay innagu waa is naqaannaa kan dilkana kii horekii nuga bilaabmay maaha weligeedaynu isu soo dilaynay xilligaynu collownana waa naqaana xilligaynu heshinnona waa naqaanaa haddeerraa xilligii maaha haddee <laughs> raa xilligii <laughs> maaha idinna waa og tihiin annana idiin qarin mayno waayo sida wax loo gaado iyo sida <laughs> wax loo damabaso <laughs> ma banaqaan annagu idina waa nagu ogtihiin warna ha ydin ahaado runna ha ydin ahaado kaana iyagana intaasaan leeahay dee haddaynu kala adkaan jirrana sidaynu u kala adkaynu bayn maantana u kala adkaanaynaa haddaynu isdili jirana sidaynu isu dili jirray unbaa waaynoogu kordhisiin darajadaasuu lahaan doonaa halkaa aa mariseen baan iyadana waayeelka la qabaa taana intaasaaleahay waxaan kaloo aniguna baarigaya oo taageeraya de dowladda qaranka somaalilan iyadaa dalka ka mas-uula iyadaa loo doortay iyadaa ka wakiila warsomalilan dalka waa lagu soo duulay baan leehay howan baa ku soo duushay waa soo mamtay maantana meelo kale doonaysaa yaynaan isku hallayna ama annagaa ku filayna noo daaya ama doorkaa kuli kuleydiin ka qaata idinkana intaa dawladdana intaa u dhaafi maayo